horta maamulkeena puntland barqad uu xilka qaaday waa 8 bishaan oo 4 sano haatan u buuxda bilowgii shaqadiisa guuluhu beegsaday sheega oo bal wax iga bidhaasha arrintaad badka keenteen su'aashay bulaaleen wax kaaga bayaan shee horta bilihii u horeysay budcadi bay dabar goysho adduunka ku bogaadshay biladaadu muhiim iyo premier lagu siiyay waxaa taa barbar taalla daacishtii barigeenna iyo hadda waa barigeenna daacishtii barigeen iyo buuraleyda ku dhuuntay iyo shabaabkii isbahaystay budlaan inay qabsadaan iyo isbidaayay awoodda baabaxsaan uga yeelay qaar rajeen looga buuxshay horta waa mahadsantihiin waad sheegteen bilowgii wixii ay qabatay iyo halkay ka bilowday hawshu laakiin intaa waa ka ballaarantaha ay waxqabadkii qabatay dowladdu waa inoo beri toole waana usoo dad badsanaynaa eeg markii ay burcadii iyo daacish beerka ay ku dhufteen oo lagu qaaday ba maxaa qabsaday baga allaydee baga barqadii ka dambaysay garoomadii la binay dariiqiyaa la bilaabay tacliintii la ballaariyey caafimaadkuna baa budlaan waxay qabatay heedhadee nin bartoo bartay baan berigaan tirinayne waa barwaaqaaduun bismillah ilaahuna badbaadi aamiin
isbitaaladiiyo agasinka caafimaad MCA-yada la furay siday dadka u anfaceen daxinka agaagulmiyo iftiinka baxayiyo bal arag arag hidda raacna arag maalintii hore waxaan iska wareysanay qolo dhalinyaro halkaa waxqabadkii budlaan maalintii ugu horeysay waxay ka bilowday hawsha markii ugu horeysay haddana meesha ay wax marayaan haddaad ogtiin haddaad ogtiin yaan ognahay farxad farxad afka isuma qabateen dhegayso horta waxaan ku yidhi budlaan goortii la aasaasay ee aan u gogol xaadhnay iyo gooshkan maanta runtii waa mid kala gaara gabba heer ha jooga geygan guulo laga muuji garwadeennadan xulanay baa geeyey meel sare waxqabad aada u waxqabad aan u guuxunay qabteen laysma gaasire war ma garatay taariikhday gelayaan qarnigan qarnigan guulo mahadiisa war mayd arag eri borada jidadka gaadiidka waxbarashada caafimaadka nabadgelyada ikaadi nabadgelyada warbaahinta gobolladii gaari waaga ahay oo laga furay ee xarumihii dowladda oo maamulku sa u shaqaynayo gormiyad horta sidaad u sheegtay daahir oo weeye rag warbaa isku dara dumarra sitaad baa la yidhi ma soo koobi karo waxqabadka waa sax kaabayaasha dhaqaanahana kolley malaha xagga miyigaad ka taqaan xagga magaaladaad ka taqaanaani haddii xagga baadiyaha iyo nimcoolayda iyo barwaaqada ilaahay ku galladay hadda aan anna wax ka xuso xus guroobda ay maalin galabnimo oo galabnimo gufaaciyo cirku madaxya soo gurayo guulaamiya marse badan isgudub dhigayo gariirka onkod yeedhay guuxbaxayo gabaydhiya aan lahayn dabayl gabano garowga ka hilaacay gelin dhexo oo gudguduhu maansheeye gaalkacyo oo gobonimo ay karkaar ku gaardidayo gudaheeda boosaaso daadgalayo gooyihii ceeri gaabo garantahayo gobolkii sool ahaa nimcadu goglanto hadda waa gobolkii sool ahaa nimcadu goglanto goobaanka buuhoodle raxmaad la gurto uu godkii shangalena gingiban yahayo guud ahaanba puntland green tahayo gooyaha tagumaray labada gebiyo galaabaxay rahu meel god iyo saaxo garoonka robladhaco ku gaardiyayo hadda waa ciidanka nin xaarisul jamhuuriga ay halkaa garo halkaasaa gartay garoonka robladhaco ku gaardiyayo isgaadhay ubaxuna guduudan yaho geeluna ku dareeray jeex gubadlo
garbihi iyo isa saaray sibir godano gabran yahay ubadkiisu gawaanka dhulko gaydhama uu baarqabkii ku goodiyayo guudkii iyo ka ilaashay geela dusho gaashowday dhabidii tan iyo garbaho waa markuu dhabilisanaye gaashowday dhabidii tan iyo garbaho ka gobo tirida waadu giirka surko geedaha aan dhadhamin kuga baxayo gasiir liqa qooq la golongolayo guuntowday micidiisu godan tahayo goolaaftan goolaaftan iyo aan aqoon gaf iyo kibiro ka gudbaya maansadoo tu kala galayo giraanta u wareejay geeslihido guduudana dhiin sacguga dhalayo gabantii weysha geedka loogu xidho gafuurkiiyo uu ka leefay gaadada oo gaaxdii hayn waaye godol culuso la gaadheen dabarkii gambooleydiyo gaawiya laga buuxshay dhiil gocayo garashamad ridu tahay mid aan gurino galabtii horrashada guryaha timiyo gaawayaal laga maalay dhay galaxo garoorkii iyo dhitadiiba gigiman tahayo gadiidkii burcad haanta laga gurayo geed xamar iyo lagu shiilay dhir gaaru aho war miyanays xantadii iyo kuu soo uray nimika gudbaya maansadoo tu kala galayo giraanta u wareejay gammaan faraso geenyadii la sharraxay guduuda carwo guudkeeda sitaac u gogol yahayo girgiri weyne koorihii ku gaadhan yaho gaddeeda wiil yiqin ku gaba xidhiyo u giijiyey xakamihii afka u galayo ku garaacay cirbihiisa labada gogo gurdanka fadalkeedu goostay dhulko waa geenyadii maantii dhaweyd dee la guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka magaaladacasimada karkaare kordho hahay markaa saaxiib anigu waad og tahay oo nin dibitaatiya baan ahayo duqaydii dhaqankeenna iyo cuqaasheen dahab weeye cuqaashu xil bay ii dirsadeen calashaan xildhibaan dibitaati iyo dowladdii federaalka inaan doorkan ahaado noqoto aanu dee iiba leeyahay saxiiba waasaxiiba marka anigu waa socdaalayaa haddii eebaydmo shacbiweynaha puntland iyo maxaan ku yidhaahdaa madaxweynahooda barakaysan mudane cabdiweli maxamed cali gaas ku-xigeenkiisa ruuxiga ah cabdixakiin cabdullaahi xaaji cumar camey iyo golayaasha dowladda oo dhan bade duco iyo ammaan anigu doorka kan mar haddaan xildhibaan qaran noqday dee waade noqonaysa iskaba noqday ba aan adigoo naga tegaysaa yar baan ku darsanaya waxqabadkii puntland maadaama la gobi karin puntland way tanaado horumar bay u tilaabo tacliinta iyo dhaqaalaha ganacsigay tayeeyeen tashi waxay ku gaareen tacab iyo wax soo saar taakulo iyo iskaalmeyn tigsiga dunida iyo dhigood waydin maqlayay hal kelmo galladii iyo barwaaqada golaha aad ka sheegteen guulle waxaa ka baridaan soomaali gabigeed inuu gaarsiiyo dhammaan ilaahow soomaali oo dhan galladaa puntland sheegatay gaarsii ilaahow gulubkiiyo colka naga saar ilaahow bogayaga burcad isku mar ilaahow dowladda mid khayr qabto xukuumadda federaalka nooga dhig ilaahow hogaamiyaheeda mid xaqa abaaro xaqa asiiba nooga dhig ilaahow puntland mid horumarka u siyaado nooga dhig allahuma salli calaa muxamed faataxa faataxa Thank you.
fadhiyo qariin iyo ugaadiyo bili lagu manaysaa qor kuugu deego lagu bila dushay sabar lagu bariisaa waxa patrol dhex jiifiyo marka soof kaxo oo lahaa gudtilaa Thank you.
halka aan ku hakino sanad guuradii Puntland aan inta ku soo koobno aan u gudubno soo dhawayntii iyo talagalyadii la hadalkii Soomaaliya tilmaantii dhibta jidha tilmaantii wanaagga la samaynayo iyo kooxda waaberi waxaa ka horreeya dhallinyaro yar yara oo aynaan u qaadanayn oo soo gaari waayey inay muusig ku heesaan ee ku heesaya hees caadiya waxaa u horreeya saki saki ilaa iyo bari meesha u dambeysu soo hortegay war farmaajo ii geeya ma lahayne igaarsiin yuu lahaa saki waye. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Garsoorku hadduu shaqeeyo, gudoonku hadduu wax gooyo, haddii golaheena shacabku kutan waxa waajibkooda. Garsoorku hadduu shaqeeyo, gudoonku hadduu wax gooyo, haddii golaheena shacabku kutan waxa waajibkooda. Haddii garwadeenadeenu argaan gordaloladeenna, haddii geygeena nimcada taalla dadkeenu garwa aqsadaan. Haddii garwadeenadeenu argaan gordaloladeenna, haddii geygeena nimcada taalla dadkeenu garwa aqsadaan. Gurboodkeenii dhammaaday, waliba badda lagu gumaaday, tahriibtu Soomaayna guudheen. Nabaddu waa geeda harweynoo wadaaga maayeen, colaaddu Soomaayna baadeen. Soomaaliye ay garoodantaado, gacal shisheeye waxba ku magoy ise noqda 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 gacal walaala, noqda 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 gacal walaala, noqda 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 gacal walaala. Hal mar inaan labada madaxweyne salaan garsho. Salka xigsada hawlimo dhowa halka waxa ay joogtaa khayr allah ku siiyey salaanta dadaji adeerow dadaji. Saki halka waxaa taagan oo in joogta gabar ka soo orotay been idin sheegmayo waxay ka soo orotay magaalada Ceer Gaabo, waa hinda jaamac, waxay rabtaa iyaduna inay aragtideeda iyo salaanteeda iyo wadaneedeeda dhiibato. Hinday soo haad oo halka imow oo halkaagi. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والسلام يا مدحنا مدن سلامت يا شرفتا لبدا مدحوينات باو سلام يا انت شرف ما شرفتنا سلامتها كقل قاتم بوسس كاي لي هنا نيجو دورة يا وقتي وحن شعل هاي هاسا نقرأ مدحوينا فرماج هابينك الله على مساري دولة الصومالية Yeah.
محمد أبشر فرالي هو بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعي هو محمد أحمد شراء محمد أحمد أبشر وحن سلامة يا ملحوينا فترارك الصومالية مدنى محمد عبد الله فرماتشو وحن سلامة يا ملحوينا بوتولان يا مرودسا طبعا يرعى وطلق الله مدحويناها فدرالك صوماليا مدنى محمد عبد الله فرماتشو مدحوينا فرماتشو ماهر كان سوغينو صومالي مدينيو مقدي كسارو مدحوينا نولو ابنا محمد نولو مدلرنا نولو إلهي كنا بديل قم بوين دين هيا أذن صمنا من صو سلام واكاس أور صو سلام وحبذا وإذا فرحت قليا بعد أول دونتان وحبذا وإذا فرحت قليا بعد أول دونتان وبردين لمن كن بويدين وحرو يريا عبد الدانتو وهيس صومالي دي كلا مغنائد هدية المدو دي وما هذا الله وعبد الرامتو علماء وعبد الرامتو سيك رجع ميكروفون قيقة صعو عبد الرامتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هروان سلام نمان مدو صومالي دهالك فرددا وقوه رأي مدحوينها فترالك صومالي مدن محا عبد الله فرماجو ايو مدحوينها دولة بوتلان نكتر عبدولي قاس يو مرودي سادن دين سلامي وحا كلون آدو سلامي او رمانتين ايدو كوضا تكتين عيدا مدى قلب كالسيدة ان هدي اهان لايان كوة دولة فدرالكا كسو عضي كوة دولة بوتلان وان عيدا مدى ان لسلام مركستو لنا دي رقليا دي جي Dan
شراب ليا ملح بيا لطه من ودا الصومالي كلام علي شراب ليا ملح بيا لطه من ودا الصومالي كلام علي ما عيالته بكي موغو صومالي دوام قرى مركزتو عدكي ما عيالته بكي موغو صومالي دوام قرى هدا هدا مرحبي وسلام مرتصور قلبي مهدا الموجي كاميسي سيدا مرحبي وسلام مرتصور قلبي مهدا الموجي كاميسي Aquí.
aad buu mahadsan yahay cabdidhaamto fadhiga xaja kooxdii waa beri iyo mar labaad xafladii qaranka soomaaliyeed soo dhawayntii madaxweynaha gudbintii soomaaliya maxaa u horeeya waa falaalaxnay farax baa ka dhacay shambirayow meel soo maraan bilay waradara wadda fura